السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامجكeenan maanta insha Allah tacaala waxaan ku eegi doonaa siyaasadda dalka Mareykanka taas oo aan ku eegi doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo soo hoyiyay laba guul oo waaweyn oo isaga waxtar u ah oo siyaasaddiisa kabaysa. labada guul ayaa midna wuxuu ka gaaray Supreme Court-iga maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka, midna wuxuu ka gaaray Congress-ka oo maanta cod qaaday. haddii aad nagu cusub tahay fadlan channelka subscribe deh, haddaad hore noola joogtay like and share the video insha Allah si meel dheer uu gaaro. sidoo kale follow naga soo dheh xagga TikTok-ga iyo Facebook-gaba. waa idinka mahadcelinaya. aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shalay waxa uu gaaray guul weyn. guushaas oo uu ka gaaray dhanka maxkamadaha oo ay ugu sarreyso maxkamadda Supreme Court-iga oo iyada aan looga daba dhufan, waana maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka. waxaa shalay cod ay geliyeen in madaxweynaha uu isticmaali karo sharcigii ahaa Alien Enemy Act oo 1797 la sameeyay. sharcigaas ayaa waxaa hadda ka hor la isticmaalay 1942 taas oo loo isticmaalay wadamadii dagaalka labaad ee adduunka ay iskula jireen dalka Mareykanka oo ahaa Jarmanka, Talyaaniga iyo dadka Japanese-ka ah. sharcigaas ayaa waxaa madaxweynaha xilligii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday in sharcigaas uu dib u soo boorka uga jafi doono si buu yiri dadka ka imaanayo Venezuela oo u badan qolyo gang uu ku sheegay oo magac leh. qolyahaas uu rabay inuu dalka ka tarxiilo si iyagoo aan weli la marinin due process ama maxkamad iyo sharci midna aan la marinin. qof kasta oo looga shakiyo inuu ka mid yahay gangigaas oo ka tirsan ka yimi waddanka Venezuela, waxaa madaxweynaha uu saxiixay decreto ama executive order siinaysa qolyahan immigration and customs enforcement in intay qabtaan ay hore ka tarxiilaan iyaga oo aan la marinin wax maxkamada. waxaad ogtihiin cases inay caan baxeen laba diyaarad in uu ku raray madaxweynaha dadkaas groupkaas oo uu judge federaali ah uu ka daba imaaday arrinkii isaga ahaa. waatii la yiri diyaaradaha la soo celiyo, waatay yiraahdeen diyaaradahan xuduudda Mareykanka way ka baxeenba. waxaa dhacday marka in dagaal baa wuxuu ka dhex bilowday judge-kii hoose oo ahaa federal judges-ka ahaa, iyo waxaa dagaalka ka dhex bilowday madaxweynaha dalka Trump iyo groupkiisa executive-kiisa ah oo dowladda la maamulayo. haddaba waxaa dhacday in case-kii uu maxkamad gaaray, maxkamadda ugu sarreysa ee Supreme Court-iga shalayna ay cod geliyeen. waxaa maxkamadda sare marka justices-ka ah ama xaakimka ah 9 justice bay leedahay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. 9ka 5 waa Republican oo xisbiga jamhuuriga ah ayay la geesiyihiin, 4na waa Dimuqraadi. ha ahaatee weli waxaa ku dhex jira 3 Dimuqraadi iyo mid independent, laakiin waa isla voodaan soo Dimuqraadiga baa lagu xisaabiyaa 4ta kale. exactly along those lines bayna u codeeyeen. madaxweynaha waxaa shalay loo ogolaaday oo Supreme Court-iga guusha ugu horreysa oo ka gaaray ay noqotay in sharcigaas uu invoke gareyn karo ama boorka uu ka jafi karo, in uu u isticmaali karo dadka looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin gangiga kasoo gudbay dalka Venezuela ka imaaday. weliba wuxuu u ogolaanayaa in dadkaas markii la qaado xabsi weyn oo ku yaala El Salvador oo ay ku xareysan yihiin kuwii El Salvador iyo kuwa Venezuela la geyn karo. taasna waa tan keentay in waddankoodii hataa aan lagu celinin waddanka kale El Salvador la geeyo oo xabsigaas maximum security-ga lagu dhex daadiyo. marka waxaa dhacday maxkamadda intaas kaliya kuma aysan daynin, 5 iyo 4 bay u codeeyeen, 4na waa diiday, 5na way ogolaatay. sidaasuna sharcigaas ansax ku yahay. ha ahaatee waxaa la dul saaray amar ah in madaxweynaha dadka uu siiyo chance ay maxkamad ay ku aadaan. maxkamadda marka waxay ku challenge gareynayaan 2 arrin: in number 1 caddayn lagu keeno inay ka mid yihiin qolyahaas oo aysan intii qofka laga shakiyo kaliya aan iska dafin, iyo number 2 in ay xarigooda
ay challenge gareyn karaan iyo tarxiilkoodaba labadaas arrinba waxaa la dhahay maxkamad waa in aad soo marisaa laakiin maxkamadda nafteeda waxay noqon kartaa baa la yidhi mid swift ah oo fudud oo Texas oo kale ku taala oo loogu talagalay in intii xagga la sii mariyo maxkamadda hore laga sii qaado qofka ha ahaatee waxay hadda chance u heleen at least in ay maxkamad la mariyo oo haddii la rabo hala boobsiiye haddii looga shakiyo inay ka mid yihiin groupkaas madaxweynaha wuxuu sheegay in groupkaas ay ahaayeen dad xabsi ka soo baxsaday oo prisonskii ama xabsiyadii ku yaalay Venezuela intii la soo imtigareeyay dalka Mareykanka lagu soo daadiyay asagana uu ku celin doono xabsigii iyo meeshii ay ka yimaadeen haatee madaxweynaha marka guul ayuu halkaa ka gaaray sharcigii inuu isticmaali karo Alien Enemy Act iyo waxaa kaloo loo ogolaaday in uu maxkamad sii mariyo laakiin maxkamadiisa ay iska noqon karto mid fudud oo boobsiis ah oo qabshaxdeeda wadata taas marka guul bay u ahayd waxaa hadda ka hor dhacday in madaxweynaha markii judge-ka uu ku dhahay soo celi diyaaradaha uu damcay judge-ka in uu naftiisa uu ku sameeyo impeachment ama shaqada laga qaado waxaana ka hor istaagay maxkamadda sare oo hadda isaga la safatay baa ka hor istaagtay especially John G. Roberts ninka xukuma oo justice-ka oo dhan ka ah chiefkooda ah maxkamadda xukuma ninkaas ayaa wuxuu sheegay in aysan suurtagal lahayn in judge-ka ama xaakimiyada ka soo horjeesta go'aamada madaxweynaha iyo executive orderska shaqada in laga qaado suurtagal ma aha buu yiri laba group baan kala nahay so arrinkaas impeachment laguma samayn karo laakiin qodobkayga labaad oo aan rabay inaan ka hadlo maanta oo Congress-ka guusha uu ka gaaray bay halkaas igeynaysaa Congress-ka maanta wuxuu ku codeeyay 219 iyo 214 bay u kala codeeyeen waxa ay u codeeyeen in judge-ka federaaliga ah oo maxkamadaha hoose jooga dowladda federaalka ah district courts-ka jooga in aysan soo saari karin nationwide injunction waxa la yiraahdo oo ah in judge-ka ama judge-ka federaaliga ah oo maxkamadda hoose jooga in uusan oran karin sharciyan waxaan joojinay ama waxaan hor istaagaynaa executive order state kale ka howlgeli lahayd maanta waxa Congress-ka buuq badan ayaa ka dhacay dalka Mareykanka waxaana loo doodayay in laga doodayay in judge-ka laga joojiyo in ay bixiyaan nationwide injunctions oo amarkooda uu noqdo amarkooda inuu ku koobnaado dadka marka iyada ah lawsuit-ka wada waxa dhacday in dad fara badan oo ay lawsuit u qaateen ama dacwad ay geysteen federal courts markii ay geysteen actually markii federal court-ka ay dacwadda geysteen waxa dhacday in judge-ka amarka uu soo saaray ay noqoto mid camimaysa dalka oo dhan nationwide injunction waxay camimaysaa dalka oo dhan ee Mareykanka amarkiisa marka waxaa maanta laga joojiyay in case-kii waxaa loo diiday maanta inay soo saari karaan nationwide injunctions waxaana biilkaas sponsor gareynayay niman xisbiga jamhuuriga ka soo jeeda wuxuuna ku baasay sorry I misspoke 219 219 iyo 213 cod buu ku kala baasay maanta marka dimuqraadiga waa laga sitay marka waxa laga joojiyay judge-kaasna in ay soo saaraan nationwide injunction dad fara badan ayaa ka xanaaqay arrimahaas waxa ay waliba oo dimuqraadiga ah waxana ay sheegeen oo waliba Congress-ka ku jira waxa kuwa barkood ay sheegeen in madaxweynaha haddii uu ka cararayo in judge uu ku soo saaro nationwide injunction in uu iska daayo waxyaabaha sharci jabinta ah ka soo horjeeda dastuurka iyo waxyaabaha noocaas ah laakiin asaga maanta iyo executive-kiisaba waxay u tahay guul weyn in maanta biilkaas uu baaso sababtoo ah waxay joojinaysaa dagaalkii ka dhaxeeyay judge-ka hoose ee district courts-ka iyo madaxweynaha dalka iyo xisbiga talada hadda haya so madaxweynaha judge kasto mar dambe iskama soo saari kara bay yiraahdeen sharci ah in uu dhaho sharcigan waxaan ku apply gareynaynaa dalka oo dhan
isaga oo hal case ka duulaya. So case kaas ay ku ekaanaysaa judge-ka maanta marka guul wuxuu ka gaaray US Congress-ka shalayna wuxuu guul ka gaaray Supreme Court-ga. marka waxyaabo badan baa u suurtagelaya madaxweynaha hadeer oo u shaqeynayo oo garabkiisa baa hadeer waxaa noqday maxkamadihii iyo Congress-kii isaga executive-ka ah la challenge gareyn lahaa oo ka hor imaan lahaa waxyaabaha uu saxiixayo ama checks and balances waxa la yiraahdo ku sameyn lahaa oo tay gareeyaan ka hor imaan lahaa. maxkamadaha ayaa isku dayay hadda Congress-kiina xaqiisu soo maray maxkamadihiina xaqiisay soo mareen especially Supreme Court-ga oo ay controlaan ama ay u badan yihiin judge-ka haysta kuwa jamhuuri ah oo Republican ah. labadaas guul ayuu odaga gaaray inta ay rabeen in ka daba geeyay siyaasadda Mareykanka meesha ay marayso xagga legalka marka laga fiiriyo iyo shuruucda looga xaggan kale businesska kama aan fiirin insha Allah. waan salaam haya don't forget inaad video si share gareysaan. wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.